arrinta u wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland inay qorshe yeelato waxaan iyo ka hadlaya ma xukuumaddu bay kaliis kaga dhigaysa mise xukuumaddu iyo salaadiinta iyo siyaasiyiinta ayaa ka hadli doona. Anu waxaan qabaa nimankii Ingiriisoo baddaa taagan haraga wax kaga saxeexayay idhashoodii baanu anagu marka wixii siyaasada waa ka hadli karaa. Wadahadalka Soomaaliyana dee taariikhda Soomaaliland ninkay ka lunsan tahay waxbaba kama qayb geli karo. Waan u caddaynayn dadka markaan waxaan leeyahay salaadiinta yaa laga tegi ee wadahadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland ha lagu soo daro siyaasadda Soomaaliya Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkeedana cidina nagama mamnuuci karto. Nagoo salaadiina waxaan ku codsannaa xukuumadda inna lagu soo daro wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland way ummad Soomaaliyeed ma kala maarmayso meel kastaa dikri joogta wax dhibaato kasoo ku kala dhex timaadba. Wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland annagu diyaar baan u nahay inaan ka qayb qaadanno oon weliya si fiican uga qayb qaadanno waayo dadka madax dhaqameedka horta xukuma ay una dhaganugu yihiin dadku marka madax dhaqameedka haddii loo dhaganugul yahay waxay soo dhoweeyaanba wax wada qabsi ummaddaa Soomaaliya inuu markii hore Soomaaliya isku ahayn maanta ninkaydu waan ka maarmay been buu sheegay aniga Soomaali ma kala maaranto ka Itoobiya jooga iyo ka Kiiniya jooga iyo ka Laascaano jooga iyo ka Ceergaaba jooga iyo ka Boorama jooga waa dad isku xidhan. Dadkaas waxay ku kala maarmeen oo hantiyana ay uma hayno. Markaa Soomaali waxaan leeyahay ma kala maaranto ehelisu soo dhoweeyo dadka kala fogeynayana dee ma cudur kalaan ku salinna dadka Soomaaliya kala fogeynaya Soomaaliland waa dad wada dhashay wax alyaal wax ka dhexeeyaana ma jiraan. Nimanuba siyaasadda isoo qabteena dee ummadda Soomaaliland isku may qaban siyaasad nin koonfur intuu ka yimi yidhi waxaana wada waa qurune naga tuuro ma jiro. Oo dagaalkii Maxamed Diyaad Barre lala galay ee u badnaa magaraansa qaraabakiilka ayuu maa keenay horta waxaan. Marka anu waxaan leeyahay Soomaaliland iyo Soomaaliya wadahadalkoodu waa muqadas wax la dafiri karaanu maaha. Waanan ku adkaysanaynaa inaan ka qayb qaadano.